نبتا غوشي داوينتا وحنا هاي دان كالا دان دول ولا لا هو دين يو عقيدي يو هيدابا كوكالا دونيني دول قاد يو إنات موجسان دبيع سنان وارتا اسكوتا يا الله ديخ بحشي دجية لابتينا هلس ديلو دو ما هي مديها كو علش داب كودا دب وفورا دريق يدي نبتا غوشي داوينتا ديخ جيسا مالي ديخ جيسا مالي دبوعو بالا مالي دودوما هوستي دا دان كل كاي كوبادو اسكا دوكسي كانا ترناو دروفا وحبا لغو برتا خوفك درين كيسا سيدا فرن انو اوغوارا موحو دانين ايو هلو دايو ومدن يهيتي بوشي سينتا كتابقا كتاب كيو سنة دا دوغات واكاسة وحكا دوبان هداد قادتان دقار كأيو بوقتيو حنونة دي لداوين لها ويكا درا يعني سوماليا يدقال لمرابي نواد دون دونا داد كيغو أولاد لمرابي نواد دون دونا تول كيغو دكنا لمرابي نواد دون دونا إس عفية داد كيو دالكن وطورة ديرتن سويالكا خاب كيلوغ داوو بلا فرو طريقه دا dalka yaga aloono xasil daayeen ba taaye aminta ku dara ducad allah naga aqbalo allah nagu filan tuugmadiisa nagu filan baryadiisa nagu filan dalka yaga aloono xasil daayeen ba taaye dadka yaga is waafaji aloow daayeen ba taaye caasimada inoo daji aloow daayeen ba taaye gobolada inoo daji aloow daayeen ba taaye xaafadaha inoo daji aloow daayeen ba taaye تولوين كي نو تجي علو دائم باتاية دقموين كي علو نو حسيلي دائم باتاية دم بداف علو نو هوي دائم باتاية دلب كينا نو فولي علو دائم باتاية دو عدينا ابو اجيب دائم باتاية امين وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ان وحنسينا يا هردعا مناسبة دا أنا وأبو المكي حاج بنادر يا دادينا يي مناسبة وحانو دادينا يا أقاسمها ورفا فينتا مدحتو يد جمهورية فدرالة صوماليا مدن عبد الرشيد محمد حاشي سدو ولا الكي ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أما بعد رئيس الوزراء كحيانكا جمهورية فدرالكا صوماليا مدني مهدي محمد قوليد مهدي خضر وزيركا وزارة وحبر الشدة وزير دولها وزارة وحبر الشدة دمامبا حلبانا دا لبدا قولي نرفا ديا مدح دا الشرف تالي اغا سمياشا قود ماريا ياشا دمان تيمبا وحندوكو سلام يا سلام تا اسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحا مانتا اينو قوب چوغو نهاي و اينو داها كرو غينا ما هد نقنا او سماين اينا قراياشي سوماليات مدد دير كسوها ولنا وريد منهجك قرن كسوماليات وإلهي مهدي وي مانتا ينودي أرسن وحاسدو كلي درارتا مانتا داها لغور غيا لدينتا منهجك ومعنيه دو تهي إن نظام ديكتال لو بدلي دونو منهجك وراقها يبوغاك تكو قرن مانتا يعينو هاي سنو تاس معنيه دو حويه منهجك قرنك الصومالية ده وحبرشادو وحيسو بدلي دونا ميد آلد كمبيوترك يديكتالك كشغين دونا ما انت مناسبة دوين اينو اوفر دينو وحيطهاي سيدي اينو ما انت
ودافوري لهاين لدينا منهج كقرنقة وحمانتا نلتشو غرونتي أو لابال مرين دونا وراغي صوماليات مدد دير خسوة هالقمي قريد دا منهج كا شهادوين بالا قدونسين دونا ورزول سرحيقان قدونسين دونا هدي لهاي رادو هل قودن بيسي برنامج كا waxa barnaamijka nagala soo qayb galay oo goob joog ah fanaaniinta qaranka oo kaalin suugaaneed insha Allah inagu habi doona inta uu barnaamijku soconayo waxa sidoo kale maharajaan soo bandhigi doona caruurta agoonta ee booliska waxay soo bandhigi doonaan maharajaan isugu jira karate iyo heeso dhaantooyin ah sidoo kale waxa meesha goobta inagu la sugan oo meesha ka maqnaayeen iskuulka agoonta gabdhaha bondere oo iyaguna soo bandhigi doona heeso waxbarasho ku saabsan iyo dhaantooyin waxbarashada ku saabsan dhammaantiin ba marwayn iyo mudanayaal ku soo dhawaada barnaamijka raadiga ahdo cidii aan magacooda ilaaway oo ay ugu horeeyaan baahda warbaahinta oo u heelantan iyo xalay u soo jeeday si ay barnaamijkan u daadiin lahaayeen warbaahinta qaranku ay ugu horeeyso warbaahinta gaarka loo leeyahayna ay live hadda u tabinayaan dhammaantiin ba soo dhawaada barnaamijka waxaa qayb weyn ka geystay oo isku soo dibariday oo soo diyaariyay wasaaraddeena waxbarashada oo hagaysa barnaamijkan xoog leh waxaa sidoo kale u mahadnaqaynaa gobolka Banaadir oo isaguna qayb weyn barnaamijka ka geystay madaxdooda nala fadhidana waa soo dhaweynaynaa waxaa sidoo kale qayb weyn barnaamijka ka ah jaamacadaha dalkeena oo ay ugu horeeyso jaamacadda ummadda oo gudoomiyaha jaamacadda uu nala fadhiyo waxaa sidoo kale aan soo dhaweynaynaa oo iyaguna goob joog ah barayaasha maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee waxbarashada agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada dhammaan babahda tacliileyda qalinleyda soomaaliyeed waa soo dhaweynaynaa waxaa laf dhabar ah oo iyagana aan soo dhaweynaynaa oo daabacay muddada dheer dhowrka sano ah waxaan qiyaasi ilaa 6 sano inay tahay halganka qorida manhajka loo soo maray shirkadda Badar oo iyaduna madaxdeedu ay nala joogto waa soo dhaweynaynaa iyagaa ku tabcay oo daabacay manhajkaas dhammaantiinba marwooyin iyo mudan ayaa soo dhawaada barnaamijkeena ayaan furan doonaa waxaan ku soo dhaweyn doonaa aayadaha quraanka ah oo uu walaalkay Professor Carib uu inoo akhriyo doono aayadaha quraanka soo dhawo Professor si aad aayadaha quraanka noogu bilowdo magaca Eebe wax ka wanaagsan ma jiro inaan barnaamijkeena ku bilaabanno intaa wixii ka dambeeyana waxaanu si rasmi ah u furan doonaa barnaamijkeena waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Professor Carib oo aayadaha quraanka inoogu furi doona soo dhawo a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlishan wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbi mardiyya واذكر في الكتاب إستريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسماعيل وسام وممن هدينا واجتبينا إذا تطلع عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون أيا صدق الله العلي العظيم بلغ رسوله النبي الكريم أدبو مالسن يهي بروفسور كو دايا نوان فقا إذا قرآن كا وينوسو چيدي برامج كا يام بلابن دونا أرداد سوماليا دي قبچوغا
سلام حي سلام السلام إنا إذن كأقول مثلاً ما أنت برنامجك إذن كويدو كساب سين يا هاي وحبر الشدة قالين كإذن كأوتا برنامجك وعم كسر دوين يا اسمها جودة وزارة وحبر الشدة أحمد حسن يوسف وحن ذي قاعد سنة يا صعب كإنا أردد وعد صعب كا يعميهنا يا مغشية أذ بعد ما أنتين أذ بعد قروح بدنتين مثلاً يا جالس يسوي دوو كلمة دا دعاء يسوي دوين تا رسمي قاوة حن قلت لك قلنا إنه قاسمها جودة وزارة دبحيه سوي دوا قاسمي ما تصير عبد الرشيد بسم الله الرحمن الرحيم رئيس الوزراء كحيان كجمهورية فدرال كصوماليا مدانا مهدي محمد قوليت وزير كوزارة وحبرشة هداية تعليم تسرى مدانا عبد الله أبو كرحاتي وزير الدولة وزارة وحبرشة مدانا عبد الرحمن محمد عبد الله الجابري قدومية جامعة ومدى قال لي لي إذا أردت إذا شرفت بدن باركتي وقهر ريان جامعة ومدى دوكسيادة هوسر دحا دوكسيادة سارة دمان تين إذنك يا معلمين تين وايد السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سوره هذا مدن رئيس الوزراء مدن وزير منهج كان وقاتي مدة تدبر سنة كل دو وحاو صومري مرحلة ذاك الدوان وحاو ماركتي لها ماركتي واختيال بدن يو ماركتي وحلا يراه ذا ديارين في حلقي ماركتي لجو جدة شري oo aan garan karo culayska dhaqaale midka baragtay maareeyay energy iyo maareeyay oo lagu bixiyay arintaasii waxay ahayd arin marka la eego xilliyadii la bilaabay halkan ay fadhiyaan kullay khubaradii maareeyay ka hawlgalaysay ama maareeyay nidaaminaysay arimaha baragtay manhajka oo ay ugu horeeyaan مرت خبر ده مانتا اينو اول مرينا اينو وانو قانو ده لها مدار رئيس الوزراء هديا افرينهين ليسكي اس واي ال يو اس ان ال ان لغو درو او ماركت اي كم من دقدان هل قبياش ماركت اي لحصو او حليه ده كلا دوان لحصو محايا لي وحبرش ده مركي ودع اي دقال كي مارت دولت ده حاي مارت رباش كبع ده waxa dalkan yimid kooxo ururo iyo dawladda abaabulan oo abaabulan sidii ay maareeytay u kalka xayn lahaayeen ama u dhibaatay lahaayeen shacabka Soomaaliyeed midnimadoodii aqoodoodii iyo maareeytay diintooda kooxahaasi iyo ururadaasi waxay la yimaadeen dalkan manhajyo kala duwan oo ay ku gudbinayaan fikirkooda markii aanu sameeynay علم بارستي وحلو قاده وغيران لواتن يتدبا ماركتي منهج وكل دوان وقاركود آني ميلا إسال يرات كليين آن لقرنينين إني دلكن ماركتي لقردقو وماركتي حرومو إيو ماركتي معاهيد أي كليين بركي مدحدي بركات شوكت أي أغان حالة دا دين عامنقا لقا قيمة دين عرقالها لقا قيمة dhinaca amnimada iyo maarta umada Soomaaliyeed isku tiirsanaantoodii iyo minimadoodii laga qiimeeyay waxa la go'aansaday in la sameeyo manhajkan si manhajka banaajista kale looga saaro dalka muddo dheer ayay fadhiyeen muddo dheer ayay maareeytay la fagurayeen aakhirki waxay soo saareen manhajka aynu maanta arkayno oo maareeytay saldhigo ah maareeytay maareeytay wada jirka عقيدة يو ماركتي ماركتي ولالتي نمضى أمضى الصوماليات وايه وصوم مريكو اللي وحنو الدين دورنا وزير رضا يو جيدوين كلا قلي يا هاي قران وحن هلك نقوم هاد علنا يا وانان مركلا إلا وكرين شركة دا بدر ومركيا نو ماركتي دين عول بايقني قلوين كلا إلا هذا ديق بحياش عما قران بحياش عنو تقني إلا هذا نقو dhaqaale ku filan oo imka lagu bixin karo manhajkan ma hayno
waxa loo yeeray oo meel maareeytay laga qayb galiyay ganacsatada Soomaaliyeed say gacan uga qaataan ama u support kareeyaan maareeytay raayigaasi oo looga faa'iideeyo aqoonyahanada iyo khubarada Soomaaliyeed badar waxa ahaa cidii kaliya hayd ee maareeytay nagu raacday ee noogu sabirtay inay gacan naga siiso maareeytay arrimaha ee maareeytay maareeytay maaliyadeed wixii farsamo ana wasaaradda khubaradeedu ay maareeytay meel mariyaan guushaas iyo maareeytay commitment-kii iyo taageeradii iyo niyad samaydii maareeytay madaxda qaranka oo ugu horeeyo oo maareeytay inteeda badan kaalmadeeda iyo taageeradeeda u lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xukuumadiisu ayaa ka dhigtay suurtagal iyo midhadhalkii hawshan inkastoo maareeytay dawladii horeeyay maareeytay qayb ka ahaayeen oo mid soo gaarsiiyay oo arintu ahayd maareeytay ulisku dhiib oo qof qof beel soo gaarsiinayay dhammaantood cid kasta oo gacan ka soo geysatay oo ka mid ahaa xukuumadii kala duwanaa maareeytay waa u mahadcelinaynaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hoolka ku soo dhoweynayaa khubaradii manhajkan soo qortay oo ah taaynu maanta halkan u fadhino inaynu ku abaalmarino maareeytay dadaalkii ay geysteen ay ka geysteen dhowradaygii waqtigii adkaa xilliyo badan oo maareeytay iyo waqti dheer ay shaqayn jireen aada baan ugu mahadcelinaynaa waxaan filayaa inaad maareeytay maanta halkan lagu guddoonsii doono waxaa kaloon maareeytay u mahadcelinayaa madaxda maareeytay tiyaatarka qaranka ama madxafka masraxan qaranka oo iyaguna inoo suurtageliyey inay maanta hawshani ay sidan inoogu dhacdo oo ay si fiican inoogu diyaariyaan inoo soona dhoweeyaan waxaan soo dhoweynayaa saxaafadda waxaan soo dhoweynayaa ciidanka amniga oo kaalin weyn ku leh guud ahaan suurtagelinta maareeytay manhajkan gaar ahaan maanta oo aynu halka fadhino amniga maareeytay maareeytay goobta iyo maareeytay inta ku hareeraysan sugaya oo maareeytay qoraxda u taagan aada baad u mahadsantihiin waxaan doonayaa inaan ku maareeytay aada iyagana ugu mahadceliyo maareeytay bahda kala duwan oo ay ugu horeeyaan agoonta ciidanka booliiska agoonta gabdhaha maareeytay boondheere iskuulka boondheere iyo dhammaan cid kasta oo maareeytay gacan ka geysanaysa waxaan jeclahay inaan maareeytay aad ila soo dhoweysaan waxaan ku wareejinayaa cabdirashiid soo dhowo aad buu mahadsan yahay agaasimuhu bahda media waxay codsadeen malaha bodiumka xaggan loo geeyo aad buu mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iminkana waxaan u yeedhayaa walaalkay Cali Muuse Aadan oo ah agaasimaha shirkadda Badar ee daabacday manhajka waxaan inaga qancin doonaa isla markaana inoo iftiimin doonaa marinkii dheeraa uu soo maray manhajku iyo sidii shirkaddaasi ay ugu guuleysatay inay daabacdo iyo qorshaha maanta aan daah furayno ee aradaynta manhajka qaranka soo dhow Cali بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على بلا نبي بعد مدن الرئيس الوزير كحيقين هذه محمد قوليد وسير وزارة وحبر الشهد هيدها يتعليم تسارة انشان عبد الله العرب وسير دورها وزارة وحبر الشهد هيدها يتعليم تسارة بويس عبد الحان شابري أقاسمها قودة وزارة وحبر الشهد هيدها يتعليم تسارة أحمد يوسف دمان يحلبان هذا وسير كحيقين هذا وسير هذا انت يا آن حد مقعابي dhammaan maxayti madaxda dawladda ee meesha joogta dhammaan qorayaashii manhajka qaranka Soomaaliyeed ee muddadii 7 sano ahayd dul fadhiyay qorista buugta dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee quruxda badan ee maanta dugsi dhexe iyo dugsi sareba dharkoodii maanta halkan ka muuqdaan ardayda agoonta hablaha boondheere ardayda agoonta booliska qaranka waxaan maranayaa baanbeydi baynaal fadhida dhammaantiin waan idin salaamay waxaan idinku salaamay salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
انت هكا بعدي مركا هوري وحن رباينا ان دي الصورة يو فرحادة يو رين رين تايقا موقاتا ان دي هال يو ديب يو هول بادن كبعدي ما انتا من هج كان صور دم ماضي او مرحالة دا علو سوى مراي انو اساقا او دم ايستيران دل كيني او يشو مجنة شقاران دوكسي هو سير دي حسارة وواح لغو فرحو وواحان ان بادن سو تيكسانيني او انكو همينيني ان هادان دي بدن كل لابتو شركة دا بدر waa shirkad Soomaaliyeed oo ay leeyihiin maadad Soomaaliyeed oo aan wax ajnabihi ku jirin boqolkiiba boqol waxa maal gashaday Soomaali Soomaali baana iska leh waxa la maal galiyay oo la soo bilaabay 1993 waa shirkadaha ugu waaweyn dalkeena magac ahaan aan hadaan marka u soo boodo manhaj wasaaradda waxbarashada iyo meeshan kala qabsanay manhajkan 2014-15 waxaan ku lamaansaneen oo aan la shaqeynaynay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo talaanta sare 2016-kii tartan la qabtay oo loo qabtay qorista maalgelinta qorista manhajka qaranka ayaa beder ku soo baxday absi iyo welwel farabadan baan naga haystay markaan saxeexaynay heshiiska aan la galeenay dawladda iyadoo la garan karo heshiis caynkaasa in la maal galiyo wufooda ka imanaysa tuulooyinka degmooyinka gobolada iyo statistiska oo ay ka doodaan waxa ay noqonayaan caruurtoodu hotel la geeyo oo diyaarada la saaro oo dib loo celiyo waxa lagu bixinayo rajada ay leedahay iyo say u muuqato qof kasta waa qiyaasi kara laakiin waa ku dhirrenay indhaha nasaarnay wayna dhacday waana lagu guuleystay waxa soo baxay frameworkii manhajka qaranka Soomaaliyeed 2017 taasoo noqotay rajadii aan qabnay mid kor u qaada dawladda Cabdullaahi Maxamed Faraajo oo ansixiyay frameworkas 2018 waxaa la dhameystiray qorista dugsigii hoose fasalka 4 taasoo mar labaad kor u sii qaaday niyadeedii oo muuna tustay hamigaan arkaynay inuu rumoobi karo oo la gaari karo 2019 dugsigii dhexe ayaa soo dhamaaday 2019 dhamaantood waxaan garab taagnaa oo wasaaradda iyo shirkadda garab taagnaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo oo markasta uu soo dhamaado daah furayay oo dhahayay maanta waxaan dhameynay dugsigii hoose maanta waxaan dhameynay dugsigii dhexe maanta waxaan dhameynay dugsigii sare marka dugsi sare uu soo dhamaaday sanadkan niyadeedii waxay noqotay 200 waxaanu ku faraxnay waxaanu qabanaynaa inaanu aragno waa wax Ilaahay looga mahadiyo maanta Soomaali waxay leedahay manhaj ay qortay Soomaali oo aan ajnabi loo soo bariyin waxay leedahay manhaj ay maal gelisay Soomaali oo aan beesha caalamka iyo cid kale toona waxba ku baxsan waa wax lagu faani karo taasi waxay muujinaysaa inay Soomaali wax walba qabsan karto waxa sida agaasimaha guud sheegay awdantay 77% qaybtii amniga hadii manhaj la helay 77% amnigiisi wuu xirtay una difaacay waxaan idinkana doonayaa inaan intaas ka sii wadno waxaan mar labaad mahadcelinayaa oo mar labaad saddexaad mahadcelinayaa oo mar la habaad mar afraad mahad celinaya macallimiintii tamarruca ku shaqeynaysay ee qaraxa ku shaqeynaysay ee hanjamaada ku shaqeynaysay ee u dhabar adeegaysay imanayay ee qorayay iyadoo aan laga yaabo inaan cid badan ogeyn waxaan ku soo kabakabeynayaa maanta waxaan si dhiirinimo leh aan diyaar ugu nahay oo ku faraxsannahay inaan mar labaad maalgelino inaan u beddelno alaab manhajkii digital fudud qiimo ahaan ka jaban 77% qiimuhu hoos u dhici doono ardayda buugta hadda waxay ku gataan $24 waa 10 buug oo 2 doolar bara ashaan $24 ma haswaa bay ku gataan laakiin waxaan rajaynaynaa inay $3 ama $5 ay ku helaan isagoo software oo mobile laga akhrisan karo oo laptop laga akhrisan karo oo iPad laga akhrisan karo oo any device laga akhrisan karo marka taa waxaan ugu dhiirranaynaa waxa weeyaan midhihii aan arkaynay oo soo baxay oo laga rumayn karo aan aragnay waxaan rubnaa 4 sano ka bacdi hadii aanu helno dawlad sidii dawladdii hadda u shaqeynaysay oo insha Allah nasiyo inaan ka fiican gaarno iyada oo technology ahaan aynu gaarnay meelaha wadamada ugu fiican ee maanta joogaan
waxaan idinku mahadcelinayaa ka soo qaybgalkiina waxaan ka mahadcelinayaa dhiirigelintiina waxaan insha Allah rajaynayaa inaan gaadno guusha aan higsanayno waana soo koobay wallahi waana adiga ayuu maasin yahay Cali Muuse agaasimaha shirkadda Badar mudane raisul wasaare waxaan galaynaa qaybii ugu xiisaha badnaa ee barnaamijka xilligan waxa uu yeerayaa arruurta agoonta booliska oo uu horkacayo guuleed yare guuleed sabriye ha soo dhawaado kooxdiisa ha soo dhaweeyo sacabka waa idiga codsanayaa agoonta soo dhaweeya bismillaah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka soomaaliya madaxda qaranka ardayda halkan ka muuqatay jaamacadaha iyo kuwa dugsiga sare dhammaantood dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose madaxda qaranka qof waliba masafkii maqaamka uu halkan ku fadhiyo waxaan idinku salaamayaa salaanta salaamka oo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu salaam bacdigeed waxaan rabaa mudanayaali mar weyn aan hor keeno dugsiga tababarka caruurta ciidanka booliska soomaaliyeed si markaa bandhigan xiisaha badan qayb uga qaataan waxaan jeclahay markaa moral iyo sacab inaad igula soo dhaweysaan halkani ka soo geli doonaan soo dhawaada maslaxa ku soo dhawaada iyaga waxaan dhihi lahaa oo ficil ahaan idii soo bandhigi doona aad u mahadsantiin
marka kirtayga sidaad u taqaanaan tiimkan macallinkoodii waa ka isaga marka aad soo dhigi doono aad baad u baahsan tiin saxafkii moralka waa dhankiina كماي هكتا اوزكي اجوكا اوزكي ماشكريكتا يمي سكيب زانزر ري يوي كمبيت هجمي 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 يمي سكيب زانزر ري يوي كدام براي ويز مومت شدار كدام براي ات ني يمي سكيب شدار كدام براي يمي ميكي كدام براي يمي كيفش كماي هكتا اوزكي اجوكا اوزكي ماسكريكتا اب سكيب زانزر ري يوي
هذا ما شاء ذي رو دوش سرم وقش الليل الباها كتادا دبي يا مصبارك هذا ما شاء ذي رو دوش سرم وقش الليل الباها كتادا دكدا حلي قرن من دافتوي دولة دار ماري يندور لنا هاي دكبا حلي قرن كان دافتوي دولة دار ماري يندور لنا هاي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله أبيال هويوين وحين هرتاجنا أقونتا بوليس كصوماليات تاس وأي مهرجان كان كسو بندقان تفسير كويسوي هاي هلقن كو ما هكنا يو متشوش سميو سكستا وعدو قديم مرتدا يا الشباب أي ربانينا هلقن كا يو قرن مدينا هو سودقان هذا نوع حد صالح في عنوة إن agoontii booliska u halgamay isla markaana u hooyday u shahiiday halgankii ay ugu jireen qaranimada maanta aynu haysano agoontii marjaanka ay noo soo bandhigtay ujeedadeedu waxa weeye halgankani hoos u dhicmaayo hor u soconaya markana aan soo dhaweeyo een iskuulka agoonta bondere oo iyaguna wacdara ku soo bandhigi doona halkan waxaan soo dhaweyn doonaa سارة أحمد حيري سارير سودو وحي مقدن نتهاي اسكولكا يدا يا فافا انت يا سودو انت كو واحده اسكال سارة سودو هذا ادي عدد ما تنتهي او هرين وحان هلكان كسلاميا دمان مدحده شرفت له هلكان فديسو او هريان وسيردا خلدبانادا وحان كلان سلاميا أرضي الصوماليات إيهات كأقرح ذا بضان إيهال كان فردية السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن وحان ألكن كسو دوين إيه قوحدة إن قبدها إيه أقوانتا بوندير إن كسو دوادا قبدو مسكين يا مع القبين دنيرتي مروك سنيت هدي أي متقريهين أحذقي وعمل مرا تعلينتي لقو مذو وحبر شذي لقو مقصود رقي ميل مريايو دمان مذحذي دلكاي مذني مذح ويني مسؤول حلدبان ذو وسير روح معمولو ما يركي قبل كينيو مني مقرن وعلى هلي مني مقرن وعلى هلي هم بل يوم مرحبي والسلام دعاد نجم وذنتهين
وهجاك وحين كوسوغن هاي تياتر كارانكا وها مركا سانويريا او كالمدى رسمك عشرين دونا ماريا وكالدى مرتدى يوعي جلندا ابوان عبد القادر عبد الشبه او هاجي دونا برامج كفنات صوص على سودو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما قاري كرو ماذا هذا الشرف تلقى وهرف الدهداء إنا إراه هبلي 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 وحان ذكو سلامي مرلبان ذكو سلامي سلام تينا سلام تا إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرف وين وآد وين بيئتهي وروحنا يهرف النداء كم وحكم بدنو أرددي أمد الصومالية ذا إنه كسر دوادان تياتر كودي قلوهو دي مرتدى يوعي قلنكا وأنو أن هذا المسؤول كأهي وحاوه ويني وسارد وحبرشادو إنه منجك أمد كده فرطو قليه مرتدى يوعي قلنكا كون جير إيا كبادان سودو هذا وحان دين شاك يا متكالي قولاهان وحو كسو نخون دونا إن شاء الله وحو صومالي وحان شري وحان ما هد بلارانو عليني حكومة دي أبابو شي كتاليسي كأذيكتي خرشك أوهرتي وكسو عليسي سدوا يا حان شري وحان دين كبالاق هذا فانك الصوماليات inu idin ku soo celiyo teatrku u ahan jiray muxuu ahan jiray hooyga murtida iyo dhaqanka maxaa laga heli jiray riwaado wadaniya riwaado jacayla sheekooyin qosol leh ayar soomaali dhaqameed jiib iyo jaan ah maxaa ka soo gali jiray fanka dhaqaale ummaduna waxay heli jiray nasasho iyo baraaru golahan iyo dadkiisu waa meesha laga qiimeeyo ummad ilbaxnimadeed ummad ilbaxnimadeed iyo akhlaaqdeed waxa laga qiimeeyaa dhaqankeeda eriborkeeda askarigeeda nidaamkeeda waa calaamad adduunka ka dhaxaysa fanku waa calaamad مسلم يا قلبك كذا حيسا وعلامة سوجرتي إلا نبي محمد اللهم صل وسلم عليه والله سيدنا محمد دال على بدر علينا واتقين كبدانا قاضي حتى وعصاب عين من أهل كيو صاحب ذيو عرورت أن الشدة عفسينا يتدون حران كتاعي وروايد كديني أو والله يا عرورت وعفيدا سا هي سا صومالي يا أبو صومالي ما بين تيبا waxaan idin ku soo dhaweynayaa waxaan idin ku soo dhaweynayaa fanaaniintii qaranka waxaan u hormarinayaa oo u yeerayaa kooxdii qaranka Soomaaliyeed kooxdii booliska Soomaaliyeed kooxdii heegan oo waligeed ba ahayd koox u diyaara wadaniyadda iyo dhiirigelinta iyo wacyigelinta كسور دوادا هيجن
قراني موي قومي أتكاراي قيمي إيدتني مداي أغيها ودني غاي قراني موي قراني موي قومي أتكاراي قيمي إيدتني مداي أغيها ودني غاي قراني موي أراني موي نو قراءة كو أراني موي ورحمة لحكا كاقا صوتي نو قراءة كو أراني موي نو قراءة كو أراني موي وغردو فيه قافل كي أنقر قاياها قوين قراني موي ايه قسيلي نو قراني موي ايه قبالي الكا قراني موي قراني موي وقردو فيه قافل كي انقر قاياها قوين قراني موي ايه قسيلي نو قراني موي ايه قبالي الكا قراني موي قراني موي
Somalia
عجيبات ويركتا
واتهاي كوحدة هيغان عدامة البوليس كسوماليا تاس ينقل دافنو امين كانا هوي غفانكا يسوغانتا هوبالله بابيري اقارنكا او اسكو دوبان كالين تودي سعبكي سو دوبانتا واحقيني واحقيني ما شاء الله سو دوبا دي بابيري Yo,
هودا دلك تديو ششايو دلال كالي حكومين حقيني لتوتسي دبولنا مددادر صدعي سي دولتو ما نقول دستوريا سادا شي هودا دلك تديو ششايو دلال كالي حكومين حقيني لتوتسي دبولنا مددادر صدعي سي دولتو وانا قول دستوريا امتي هاي بلدودا نبتوا ضروري عيد مدي دالكينا ديركا او اهان جيري سيدا لو ديارشي دربا مور الكوديو داري الكوديلو سوغي أمدي هاي بلدا ودا نباتوا ضروري عيد مدي دالكينا ديركا او اهان جيري سيدا لو ديارشي دربا مور الكوديو داري الكوديلو سوغي وحا دليلها عيدا كانيو دربا وقوة دفاعينيو تشنكي أبني قدودي دا عدني مونف دوري دا عدني مونف دوري وحا دليلها عيدا كانيو دربا وقوة دفاعينيو خلاف يدين الدهشتي اي صوت باين دولة دهش شيوه نون صوت راين سياسي قاتا ليدا ان شاء الله داوى دك دك لوغو هليا خلاف يدين الدهشتي اي صوت باين دولة دهش شيوه نون صوت راين سياسي قاتا ليدا ان شاء الله داوى دك دك لوغو هليا She's seen you.
دوب ما تنا دولتي يا شعبي وحنا دون يا وا بسم الله آدي آد بعد قوم عاد سنتين هو بالله ذكرن كا سها نوسو تشديسن وعسيد وكلا يدي قوم عاد علينا سيد آد برامج كيني دراو سو كوبتن أنا قلت حقلنا وقتها أو جواب سياوجد وعسيد وكلا كعذر دارنا يا رنتي ما لحظة شرفت لي أن كلمة ده سين لهين أو وقتها أو كوبنا أو جي أنا سو كوبناي وحن حلقة مركا ويريا وزير الدولة وزارة وحبرشدة إدها هي تعليم تصريح مدن يا عبد الرحمن محمود عبد الله شابر وزير سودو وزيركو كلمة دي سمركو شديدة وحزود وين يا وزيركو وزارة دا وسونا كلمة دي شديدة دونا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وحن آدوا وعور دارنا إن ما دخل شرفت وقتك أو ديراد درتيس وحن كسو تلقلني برسنتيشن أما سو جيدين وحن روائنا وغمهد عليو وزارة وحبرشادة قراياشي أرديدا رمتي يقلن ليدا أما انتي إن إشرفتي إن هل كان لغم سو كوبكر وحن روا سيقارا إن أحسو أغاسمها مناهج تقارنك محمد مختار وردها سيقن هل كان جوغا يدمان بروفسور رضا يقراياشا وحن روائنا كسو دوي وزيرك وزارة وحبرشادة سو كسو دوي ورجل وزارة كحيقينك قارنك سي كلمة دي سي مناسب كذا الكاس يوجد جيديو مدن وزير سود وو وحن جعلنا هنا سو وكبين هدو إلى هي رادو وكعود الدارن هنا هذا يعني وكعود الدارن هنا رنتي كتلاقل كأن وحوها إنه مرة رمادو أرضي ذا وحن إذا لا يقول إشتا هذه هذا يدو ما سنتهين مدن سود وو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم إلهي توفيق دهنا وافجيو وزارة كحوينكا مدن مهدي وزير الدولة وزارة وحبر الشضاء أقاسمها قود وزارة وحبر الشضاء ركتر كجامعة ومدى الصوماليات حفيز كمناهجتا وزارة وحبر الشضاء دمان مرتي شرفتا أرديدا إن أقومها بوليسكا يو حرمتا أقوم تبون ديري كوحي كالدوانا وبري هيغن دمانتي واني سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحمانتا فرحد وين نوعه إنان دافر نو مركهوري
digitalizinka manajka qaranka aradeynta manajka qaranka inaan daafurno iyo inaan abaal marino qubaradii iyo raggi waaweynaa ee manhajka qoray inaan abaal marino labadaas xafladood inaan maantaan ka soo qayb galno aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay mudane ra'iisul wasaare iyo marti sharafta kale manhajka qaranka waa aaladda ugu xoogga badan ee waddan uu ku dhismo sababta waxa weeye ardayda aan soo saarayno waa inaan ogaannaa waxa ay dhiganayaan saacadaha ay dhiganayaan iyo laguna kormeeraa macalimiinta manhajkii loo dejiyey inay fuliyeen markaas ayaa waxaa soo baxaya arday dhan walba ka dhisan oo la tartami kara caalamka ardaydiisa ama markuu jaamacad galo ama jaamacado kale markuu aado waxaan aada ugu mahadcelinayaa geedi socodkii dheeraa ee loo soo galay in manhajkan uu maanta suuroobo oo dugsi sare dugsi hoose iyo dugsi dhexaba oo maanta soomaaliya oo idil lagu qaybiyey oo maanta uu noo yahay manhaj rasmi ah geedi socodka iyo dadkii ka soo qayb qaatay wasiiradii hore agaasimayaashii hore xafiiskii manaahijta khubaradii qortay aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa sidaad ogtihiin markii dowladdeennii aan iska burburinay iskuulaadka la furay qolo walba manhajkii u dhowaa ayay soo qaadatay ay wax maadaama manhajkii caamka ahaa uu burburay waxaan arki jirnay in ardadeenna la baro taariikh ummad kale juqraafi ummad kale waxaysan shaqo ku lahayn inta la baro oo annaga taariikhdeennii iyo waxay waddankan uu soo maray iyo juqraafiga yagii aysan garanaynin waxaan u soo joogay ha iga raalli ahaadaan baal saxaafadda nin wariye ah oo gobollada iyo magaalo madaxyada gobollada aan kala garanayn dugsi sarena ka baxay sababta waxa weeye manhajka yagiiba lama barinba ninkaa gobolladeennii lama barin dhulkeenna barwaaqadiisa iyo beerihiisa juqraafigeennii lama barin taariikhdeennii lama barin marka waxa weeye jahwareer badan ayaa yimid aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa dadkii hore u kacay oo manaahijta mideeyey kana dhigay manhaj qaran oy soomaali qortay oy soomaali qubaro ka ahaayeen oo diinteenna iyo dhaqankeenna lagu beesgareeyey aragtida darwin manhajka hadda kuma jirto saasaan aaminsanahay oo ahayd wax diinta islaam ka soo horjeeda maanta kuma jirto sababta waxaa weeye dadkii waa fahmeen inaysan diinteenna uusan la socon karin aragtida darwin oo ah dadkii inay daanyeer ka imaadeen oo ilaahay qur-aankiisii aayadihiisii ka hor imaanaya marka waagii hore haddee kor baana looga keenay annagana waa iska dhaqangelinaynay laakiin maanta annagaa qorannay annagaa dhaqangelinayna annagaa kormeerayna annagaa kor taagan wasaaradda waxbarashada waxay ballan qaadaysaa in tayada ardayda ama tayada waxbarashada inay aan horumarino manhajkan sanadaba dib loogu noqdo wixii la socon waaya ama la socon waaya taariikhdeennii waxaa laga saaro wixii horumaro adduunka ama tiknolojiyada lagu soo kordhiyo oo saa loo socdo dadka naga dambeeyana intaas ayaan u dardaarmaynaa xafiis dhan baa jiri jiray la dhihi jiray xafiiska horumarinta manaahijta mana maktabka waxaa tadwiir almanaahij isagana waxaan ku dadaalaynaa inaan furno si mar walba refes loogu sameeyo manhajka oo mar walba loo horumariyo si uu caalamka ula socdo waxaan aada ugu mahadcelinayaa shirkaddan beder oo brinternka oo meeshay ka soo bilowday warbixintii liiga siiyey anigana waa la socday oo ilaahay ka sokow haddaysan ayada jirin manhajkan ma daabacmeen ama meeshu hadda maraayo ma gaarin marka aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaan rajaynayaa haddaan lagu darin shahaada sharaf dadka la siinayo annagaa siinayno insha allahu tacaala intaas baan aniga warkay ku soo koobayaa waa waqtigu cariiri ah
أرديدا وحلي أروح جرتين وحرب على ضعفي وإذا كم هذا علينا صبر كأصبرتين إذا كي والدين تينبا هل ترى مقرافك وحنكسر دوينا يا رجال كحوجينك مدرى ما هذه سو قد بدي سال كان نوسو جديو شركنا نوسو قرانودو سودو مدرى رجل وزارة وما تنتهين بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وسيرك وسارد وحبر الشدة هداها يتعلين تسرع وسير الدولة أقاسمها قد قدوميها شام عدة هول وذين ذا كالدوان وسارد وحبر الشدة أرضي ذا بهذا صحافة ذا مرتي شرفتي واردين ته بهذا كالدوان بوليسكا وبلده وابري هيغن ارديدا هيساي نوغو سو جيديسا هلكن دمانتي وايد سلاميا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وحكلون سلاميا ونمهد علنيا شركه بدر منهج كدابعدي وحنو مانتو فدينا ما هدنق يو ان اي نو همبليينو ون دبال دغنو منهج كدابعديسي او هدنا habka lagu sameeyay aaladda digitalka yaani ereyga af Soomaali Soomaaliyeyntiisa waxaan fasilayahay waa laga shaqeyn doonaa waxaan leeyahay ugu horeyn hambalyo cid kasto ka soo shaqeysay wasaaradda waxbarashada wasiirkii hore godax bahda wasaaradda wasiir Cabdullaahi iyo dhamaan ugu horeyn waa idin ka hambalyeynaya waxaan leeyahay guuleysta Soomaaliya wadadii saxda ahayd bay cagta saartay dalkeen hore ayuu soconaya waxaan loo baahan yahay maanta waxaynu arkaynaa una dabaaldegayna inaynu manhajkeenii waxbarashada oo aynu inagu qornay khubaradeenu qoreen aynu soo bandhignay aynu haddana iyadoo laga heli karo aaladaha computerka aynu heli karno oo ardaygu u daalacan karo inteenii af Soomaaliga ku bilowday inay wax ku soo bartaan waxaynu aad uga dhareegsanahay sidii manhajka loo turjumay aqoonyahankii Soomaaliyeed ee ka shaqeeyay haday tahay xisaabta haday tahay sayniska haday tahay fiisigiska haday tahay biology iyo maadooyinka kale iyo haday tahay hal abuurka dugsiyada lagu bartay suugaanta iyo hal abuurku kamid yahay manhaj aad iyo aad looga soo shaqeeyay oo fiican oo fikr Soomaaliyeed iyo aqoonyahan Soomaaliyeed ay ka shaqeeyeen qoreen turjumeen taariikhdeena hiddasamideena dhaqankeena iyey milgeheenna ka sheekeynay ayuu aha oo aad u dhisan aqoon ahaan meel kasta oo lagu la tagana qofku aqoontii ka dhisan yahay laga yaabaa luqada dalka kale yaabaanu aqoonne afqalaad aqoontumiya waayo luqadu aqoon ma aha aqoontu waa wixii aad barato luqadaada hadii lagu ugu soo gudbiyeena waa taa ugu fudud ee ugu sahlan ee ilmuhu wax ku baran karo dawladdan intii ay jirtay meelo fara badan ayaa horumar laga gaaray dhaqaalaha arrimaha bulshada caafimaadka amniga iyo siyaasadda maanta aynu u joogno waxbarashada oo manhajkii waxbarashada inagu aynu qoranay halkan aynu u joogno oo aynu soo bandhignay oo aalad lagu isticmaali karo inaad computerkaaga ku soo dejisato moobilkaaga ku soo dejisato ilmihii uu ka akhristo waxaynu ka soo gudubnay inaynu helno dugsiyo dawladdu gacanta ku hayso waa horumarkii 4 sanadood la gaaray ilaa 25 iskuul in dawladdu gacanta ku hayso maadaama waxbarashada iyo aqoontu ay tahay mas'uuliyad dawladda saaran hiyigeenu waxa weeye ilmo kasta oo Soomaaliyeed inuu dugsiga aado waxbarto dawladduna ay kafaalo qaado waxbarasho bilaash ah waxa kale oo ay noo soo kordhay oo aynu xaqiijinay ilaa 16,000 oo arday
إن هران وحبر شبلاش وحين قارسين دون هدي له إلى هذا ملايين وحين قارسين دون هير المكستا وهله كمبيوتر كيسة بوجاك تيسة منهج كيسة وبلاشة وحبر شدو بلاشة معلن كي أطبا برن أقنتي أطيله ميزانية دي أنا دخلنا إلا بكون تدبيه طبعا واحد هل مليون ما أنت واحد أي مرة سلبيه تبين مليون تاسو واحد كتوس إسا مركز أفر تيسة نضاد إسبربر دكتور محان نقول نمد هل كانوا قارسيني إن فرق ويني ويسبدلي وحنا من سنة هاي إن بلو وناكسن يو حقبض وناكسن وهرجلي دعينا مرخ إيشونا مرخاتي كتاهي وح مرخاتكها تياتر كان ما أنت هاي نكده بالدقي إنه فردنا بلع العرض ده كم وقتها يو ناقة يشعر نجاي نوضة مغضة إيشا معلنا إيشا مرخاتية هذا بس يتعلو قارو لونا دم يستروح يعني نقبلني وحلو بهن يه هرصعد أما أفق قلاد كونتينيوتي شقدي إن لسي وضه إن هر الله صعده إن وحل قبته إن منهج كاس تاريخي قطط الدير ملقاها الصوماليات كترجمية أن نكوض مرخاتيق النهي معلن كوهيسي وحانا هاي واديق الدوكسية وحانا هاي معلن كي ماركتي وحبري أرضي وهيسي أرضيق أرضي بانا هايو أرضي بانا هايو أوبحي ودن كان هاي وحبرشادي وهيسي قيمها إلا دي إن لقو برتميو أو لقو ترتميو waxa uu soo saaray ilmo Soomaaliyeed oo wadani ah oo dal jacayl leh oo dalkiisa difaaca kuna dhidhiya waa ka dareegsanahay bilgihii iyo qarannimadii Soomaaliyeed ee soo marnay hadaba maanta maxay inala jira maxay tahay xaaladda maanta aan ku aadanahay waxaynu joognaa xaalad wada guur ah isku guur ah isla guur ah waxaynu joognaa xaalad doorasho xaalada doorashada maadaama afar sanadood la doortay madaxweynaheena واجب كسارين وحوي تلذا إنه شعب ككعليه شعب وينه دورته أيق مضي إنه يرى تلذي واتن دورته جميعها أضربتانين أدورتان تلذي واتن هدي أدي جرتان إن سي عسبون وسيسان إن سي وده مش أن مش من تجوعنا أن ميل كدر سي جرنا إذن كيد لا شرتا وحنو بمبحني سلوا حقيقيه بلنقات كي مدحوينها إن لا أدو دور شهل قف إياه العضة ilaa 2017 horantii 2018 waxaanu ka shaqeynay habka doorashada ee lagu dooran karo qof muwaadinka Soomaaliyeed dareenkiisa ku cabri kara muxuu yahay farsamo yaqaan baa loo saaray khabara loo saaray sharci yaqaan baa loo saaray dad doorashooyinka ka soo shaqeeyay ayaa lala tashaday waxa lala tashaday dowlad goboleedada oo baydhaba shirki la isu tagay aha waxa uu kaasi dhalay in la isku raaco hab doorasho degmo oo dalka oo dhan ah in la isku raaco nidaamka xisbiyada badan habka liistada xiran in lagu tartamo habka liistada xiran oo xisbiyada badan ay ka qayb qaadanayaan doorasho toos ahna la aado qof kasto Soomaali ah muwaadin kasta uu doorto xisbiga uu doonayo xildhibaanadiisa iyo musharrixiisa taasi waxa ay ka dawo tahay barakacayaasha waxa ay ka dawo tahay dhameystirka dalka iyo wada jirkiisa maadaama caasimadii la wada degan yahay Soomaali oo dhami joogto gobol kale oo kasta Soomaali oo dhami joogto qofka muwaadinkii meeshii joogaba uu ka codayn karaya taasi waxa ay la qaraaratay walaalaheena qaarkood ha ahaadaan dowlad goboleedada qaarkood ama ha ahaadaan siyaasiyiinta damac ku jiro oo ka wabiyay waxa ku jira hasho ay sido oo ku taliyay ama ku adkaystay in loo baahan yahay in la aado doorasho dadban madaxweynuhu wuu tanaasulay waxa uu dhitalo soo jeedintiinii baan qaatay doorasho dadban baynu aadaynaa idinku sideed wax u rabtaan maxaa rabtaan maxaa doonaysaan qorta wixii aad rabtaan inaynu ku shaqeyno habraaca qorta heshiiska siyaasadeed ay rabto inaynu gaarno doorasho dadban ku saleysan qorta inoo soo diyaariya waa idinku raacsanahay anigoo danta Soomaaliyeed u danaasulaya heshiiskii siyaasadeed baa lagu heshiiyey waxa la qaatay doorasho dadban in la aado waxa la qaatay habraacyadii ay ku imanayeen doorashada dadban fulinteedu oo ah gudigii doorashooyinka ee heer federaal gudigii khilaafaadka ee heer federaal iyo gudigii dowlad goboleedyadu habkii ay ku imanayeen oo dhamaantoodba baarlamaanku ansixiyay talada madaxweynuhu kaliya ku lahaa waxay ahayd heshiiska siyaasadeed ee aynu galnay baarlamaanka aynu horgeyno ha sharciyeeyo sharci lagu wada shaqeeyo ha noqdo kaasa ah aasaaska sharciga ah ee maanta ee lagu shaqeynayo tahay doorashada in lagu aado lagu tartamo xildhibaanka soo hunguri ku jiro iyo siyaasi kasta oo taageerayaal lihina halka ay ku cabiraan rabitaanka shacabigu waxa uu yahay
تاسي وحي كتو إن تسي سائنين إن هاي أمد شرعي أنا هاي أمد فوضى إن شرعي الدولة دو مسؤولي نوغت هاي فلنتيسة بارلمان كنا إن نوغي هاي مسؤول دا چنتيسة شرعي عيد كستا أمركا احترامي ويدا هيدا هاد الدولة دا يقول تالا ما شرعي بأي نكو جوغنا أو أي نكو وضا تشنا أو أي نكو سي جرنا مساء شرعي در رأي نسوب برهين سنين دباتة دا فوضى دا أي كردالان كرتا أي لا دا هاي أي ندبقو نقونا أمد الصومالية دو كاكورتي دولة نمد وحي أي تهين وي أكتهي قبيل وي كاكورتي قبيل إن أنو وحبتري كرهين مد بدننا مد يرمقونين كرهين ميلنا أنو إن قارسين كرهين وين كوضا دركسن هاي وين أغنهي والله كوري مركي دربان لتومي تشري لغو تومي تشري رير إن أور لغو كعصدو دبدن ربشت لغو أبورو دبدن معاش لغي راديو وحي إنو أقدمني إن نظام ديمقراطية أو دورشاة oo ki Soomaalidu fiyiga ku lahayd 60kii ay nuu guurno boris dib dib u jiro hadii loo cusboonaysiinayo mas'uulka la rabana loo cusboonaysiyo oo doorashadii waado doorasho ayaynu u dhaqaaqnay doorasho ayaynu aadayna taas aanu u wada soconaa marka waxaan leeyahay siyaasiinta Soomaaliyeed ee dhamaantood hanku kaga jiro in ay helaan kursiga ama ku tartamaan أما أي أقبلان فرصد شعبينها الصوماليين مدحوينه النسيان وقع اسبون النسيي سن نبضة ولا التنماء ضادة هل كان ليسوي ماده فجارهن لجود ضادة لجود واحد له إن أي نقصي وضنا هبك أمدهان أي نوشرين أي نجاهاته ديمقراطية صحة حرية القول أفكار تقول ليسوي درسه قف كأمر كفكر كيس وشديو أركيد أتك قبت أتشديسي waxa jira wax la yiraahdo the law of argumentation sharciga doodaha sharciga dooduhu mabda' kamid oo leeyahay waxa uu tusiyaa ma yiraahdaa hadii qofku fikir uu qabo isku day inaad qofka fikirkiisa dhaliishid oo tiraahdid sidaas sax ma aha sidaas aniga ila saxa laakiin aanad qofka weerarin qof ahaan u weerarin qabiil ahaan u weerarin shakhsi ahaan u weerarin mabaadiidii Soomaalinimada milgaha lahayd ayaad ka hor imanaysa islaamkiina waad ka hor imanaysa waayo shariicada islaamku waxay dhowrtay shan shay oo cirdiga iyo sharafka qofku uu ka mid yahay waxa la inagu la xisaabtamay la isku la xisaabtamayaana waxa weeyaan carabkaaga waxaad ka tiraahdid labada sida xadiisku ino sheegayo dalool wixii aad ka geysato waa xisaabta ugu weyn ee lagu la xisaabtamayo walaalayaal waxaan doonayaa inaan u jawaabo fursadan uga faa'iideysto madaxweyne ku xigeenka dalka Kenya William Ruto oo maalin dhaweeyd ay idin wada ogeydeen in uu yiri Soomaaliya waxaanu kala macaamilayna cid cusub oo aanu soo saari doono waa ka wada dhareegsanaydeen warkii ugu waramuu ugu khudbadeeyay dadkiisa inay rabaan inay soo cumaamadaan qof cusub oo ay iyagu wataan oo Kenya ay mas'uul ka tahay oo iyaga u adeega oo ay meesha dhigteen waxayna ogeyn William Ruto iyo dadka la raayiga ah iyo dadka fikirkiisa qaba ee dawladaha jaarka qaar kood noqon kara ama ahiba in Soomaaliya ay ka gudubtay Soomaaliduna ka gudubtay waqtigii mas'uul Soomaaliyeed wadan yeelan jiray ku shaqeyn jiray fikirka dalka waxa ay idin markhaati ka wada ahaydeen xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeedna ay beeniyeen damicii guracanaa ee TPLF afar sanadood ka hor waxay yiraahdeen magaaladan Muqdisho ah magaaladan Xamar ah baladkan Soomaaliya ah wuxuun baa madaxweyne ka noqon kara ciddaa ciddaasina maba geydo madaxweynena kama noqon karto xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed oo ciddii ay u tirinayeen koo ka tahay hormoodna ka tahay waxay yiraahdeen been baad sheegteen qof kastoo Soomaaliye waa muwaadin Soomaaliyeed xaq baanu u leeyahay inuu madaxweyne noqdo aragtidii TPLF ee qaldanaydna way beeniyeen soo maaha soo markhaati kamayna wada ahayn soo xildhibaanada halkan jooga ma ahayn kuwii beeniyey ee yidhi Soomaalinimo iyo codkayaga si xor ah inaan ugu dhiibno ayaanu diyaar u nahay dalkayga waan jeclahay dalkayga waan jeclahay dalkayga waan jeclahay dowlad kasto ayuu soo fariigelisaa walaalayaal way ku khasaari doontaa damacooda guracna waa lumi doonaa ama ha noqoto Kenya ama ha noqoto Ethiopia ama ha noqoto dal kale oo kasta Soomaalidu milgihii sharafkii wadaniyadii iyo Soomaalinimadii ay lahaayeen
ayay u holadeen wadadii saxda ahayd baana cagta saareen sunno cusub oo siyaasadeed waa bilowday waxaan idin sheegayaa sunnaha cusub ee siyaasadeed ee maanta jira hiyiga cusub aragtida u dhaxaysa siyaasiga hankale iyo siyaasiga dantale danleyda iyo hanleyda waxaan idin sheegayaa tusaale waa baraarugeen xildhibaanadii Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen aan qiimeyno bannaanka markaynu joogno qofka dadkeennan hagi kara inoo talin kara inoo xukumi kara cadaalad aynu bidayno dalkana hoggaamin kara dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa tusaale idinku filan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaanadii waa shireen tartan baa dhacay laysma lahayn sida ay wax u dhaceen baa u dhacayaan isbeddel baa dhacay madaxweyne lafta gareen wareegii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay mar labaad waxaynu ogeyn galmudug qoorqoor wareegii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay mar saddexaad waxaynu ogeyn Hirshabeelle Cali Guudlaa oo wareegii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay marka waa xilligii wareegga koowaad 2020 yaalno deymo la'aan soomaa hiyigeennu waa in wareeg koowaad oo aan madmadow lahayn aynu ku sii wadnaa continuity-ga iyo hor socodka dalkani uu u baahan yahay inuu gaaro waxaan doonayaa laba shay oo dhaqanka siyaasadda ee ah afartii sannadoodba mar hal ka rogo oo hal laga saaro oo hal la bedelo haddana ku kale hal la cumaamato in laga soo guuray maantana loo guuray soomaalinimo yaa wax ina tari kara yaa wax inoo qaban kara halgeynu gaari karnaa sideebaynu hore ugu socon karnaa taa inagoo ka guulayna soomaali haddaan nahay waxaynu u baahan nahay in aynu doorasho ka shaqayno doorashadii lagu heshiiyey waa diyaar guddiyadii waa diyaar doorashaa loo dhaqaaqayaa doorashaa loo dareerayaa muwaadin kasta oo soomaaliyeed oo hunguri kaga jira xilkanna in tartan furan oo xor ah uu kaga qayb qaato tartan furan oo xor ah uu ku tartamo tartan furan oo xor ah uu isku dayo inuu ama xil dhibaan ku noqdo ama xilka ku hanto wixii intaa ka baxsani waxay inagu celinaysaa dib u socod iyo meel aynu horeba tacab badani inagaga baxay inaynu ka soo waaqsano labada dhaqan ee ah dhaqankii dib u noqoshada iyo isku meeraysiga iyo dhaqanka horu socodka oo in aynu abuurno wadaniyaddii Soomaaliyeed inaynu Soomaalinimadii soo celinno inaynu isla xisaabtan abuurno inaynu la dagaalanno musuqmaasuqa inaynu midnimo iyo wadajir abuurno iyo inaynu dib u noqonno labada midkood baa inoo yaalla waxaan aaminsanahay inaynu dooran doonno horu socod wadajir midnimo Soomaalinimo iyo wadaninimo waxaan doonayaa inaan ku soo gabagabeeyo waxa laga yaabaa inaad daawateen ama fiirsateen nin aqoonyahana oo ka soo jeeda qoomiyad la yidhaahdo naga citizens ama naga sidii loogu dhawaaqaba saddex nooc oo qofku yahay ama umadi tahay buu ka hadlay midka koowaad oo ugu sheegay keligii laba qof wax walba isagu isku cabira isagu is ah isagu tusaale uu haysta umadan inuu yahay keligii siyaasi keligii aqoonyahan keligii Soomaali keligii qabiil wax kasta oo uu ku helayo rabitaankiisana taas u raaco oo u raadsada iyo laba hab qabeeliyaha oo yidhaahdaan nidaamka qabiiliga ah oo qofku uu u arko qabiilkiisu inuu yahay dunidiisa qabiilkiisu inuu yahay cabirkiisa aragtida uu samaynaya iyo fikirka uu qaadanaya ay tahay qabiilkiisa qabiilkiisa ah mabdiisa qabiilkiisa ah diintiisa qabiilkiisa ah fikirkiisa qabiilkiisa ah ra'yigiisa iyo qofka saddexaad oo ah muwaadinka Soomaaliyeed ama muwaadin oo uu yidhaahdo ideal person ama citizen oo ah xuquuq iyo xuduud in la kala yeesho xil iyo waajibaad inay jiraan dastuur iyo sharci inuu jiro marka ma waxaynu u guurnaa oo aynu joognaa inaynu nidhaahno maya keligii laba ha la ahaado ma waxaynu nidhaahno maya qabiil ha la ahaado mise waxaynu nidhaahno muwaadinka Soomaaliyeed aynu abuurno oo samayno xuquuq iyo xuduud aan kala yeelno xil iyo waajibaad aynu kala yeelno dastuurkeennu ha ina hago wadajir iyo umadnimo Soomaalinimo taa aan u guurno madaxweyne farmaajo taasuu hormuud yahay taasuu tusaale u yahay taasaynuna ku dooranaynaa tareenka uu dhaqaaqay doorashaa loo dhaqaaqayaa doorashaa la aaday ha laga qayb qaato walaalayaalow nidaamkii heshiiskii iyo habraacyadii ay dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale rabeen ee ay iyagu doorteen baa aynu qaadanay kaasaanina ku tartamaynaa waa inoo doorasho 2021 wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin
حقاق آدي هذا يوم سيهين بسم الله آدي هذا يوم سنتين مروين يا مدن يال وحل سوق على قيبتي قدام بيسي برا قيبتن أو كسابسن رنتي وجدد عنو سقوني ممانتا أو آه ما هاد نقا إن أن أم هاد نقنو قراياشي سوماليات قري منهجك قرنك يا إنه هاي سنو وحيوري على شهادوين لوجو تلاج جلين لجدون سيو قراغا سوماليات مقعيو دايان ويري دونا إن شاء الله وهلكم بيسو استاجي دونا سيايو جدومان شهادة لكن انت كور رئيسا وحن كعد سنة يا رئيس الوزراء كحجين كجمهورية فدرال كاي سوماليا مدني مهدي محمد جولات خضر إنه مصر حيمادو سيو جدون سيو شهادة وحاسدو كل اللي تري دونا وزيرك وزارة دا وحبر الشدا هدها يتعلين تصرف مدني عبد الله حاجي أبوكر لابد مسؤول بو حن كعد سنة يا إني هل كان سوي استعان سيا شهادة إنك جدون سيان وعن سيدو كله من مرغوية دونا قراغا لقدوسين دونا شهادة مركا أي مسرح سوء استاغان مدحت قرنكو وهاجاك جمهورية فدرال كاي سوماليا وحي ماموس إيسا قراغي سوماليات منهج كا قرن كا قري إيو هاي ذكالي أو كلاشقي برنامج كاس شهادة شرف وحا شهادة لقدون سين يا مدن عبدي محمود محمد أو كاقايب قاطي قريستا بوغاكتا منهج كا قرن كا سوماليات سودو عبدي محمود محمد وحا شهادة اللباد أنو يريا مدن عربو إبراهيم نور أو كغيب غاتي أنسحنتا قريستا بوغاكتا منهج كقرن كصوماليات سودو بروفسوري وحن سيدو كلاو يريا مدن محمد عبد القادر نور او كغيب قاتي انسحنتا قريستا بوغاكتا منهج كقرن كصوماليات وحن سيدو كلاو يريا سو شهادة دي سو قدومو مدن محمد حسن مختار او كغيب قاتي انسحنتا قريستا بوغاكتا منهج كقرن كصوماليات وحن سيدو كلاسيو شهادة شرف كيسا وقدو مسود وين يا مدن ليبان ديرية او كغيب غاتي صحيدة قريستا بوغاكتا منهجكا قرنكا صوماليات وحن سيدو كلاو يا مدن بشير أحمد صلاة او كغيب غاتي سحيدة قريستا بوغاكتا منهجكا قرنكا صوماليات دمال. وحن سيدو كلاو يريا مدن عبد الله شيخ بشير مكي او كغيب غاتي سحيدة قريستا بوغاكتا منهجكا قرنكا صوماليات وحن سيدو كلاو يريا مدن عبد القادر عبد الله عبار او كغيب قاتي قريستا بوغاكتا منهجكا قرنكا صوماليات
وعن سيدو كلاوية ريا سيو شهادة دي ساو قدومو مدانة محمد أبو بكر حاجي أو كقايب قاتي قوريستا بوغاكتا منهجكا قرنكا سوماليات وعن سيدو كلاوية ريا مدانة سليمان داهر محمد oo ka qayb qaatay qorista buugaagta manhajka qaranka Soomaaliyeed shaada sharaftana waxa iska leh oo aan u yeedhaya shirkadda Badar ee daabacaada oo iyadu maal galisay soo saarida manhajka qaranka Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin waxaan u mahadnaqaynaa ra'iisul wasaaraha ku xigeenka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo barnaamijka isagu qaybta ugu xoog badan naga qayb qaatay barnaamijkeena intaas ayuu ku eeg yahay salaamad ka qaadan